إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، وحين كلمتك ولندن إن شاء الله تعالى صدقة التطوع، صدقة السنة صدقة السنة اللي وقبها هي قفك مؤمنك أبشر رمضان يبا النصوص تكسى أرورتي إيا الصدقة لفتقيد قيبها إلا ذهين إيا الضدك الصدقة كهبون إيتهين لسيو إيا الصدقة وحيابها بورية إسلام كو تلمامين كبوريسو إيا الشيء قال الصدقة سنة يين ويهاي حلال إيا مواضيع كلا أو بنا بدن أو كسابسا باب كاس صدقة السنة أيين نحس الدورنا إن شاء الله. إسلام كو وحا وضدك وباقي يا مسلمين تاه إلى البذل إن وحل ديبو قارهان ضدك باهن لسيو إياد أو حكمة دونا أي تهي سيبو الشدة إسلام كو أي سوكو سور دواتو أو مركة ضدك أي نقضان ضد السنة حيا أو وحي ساسين أي معنى هيدو وحا ويا ضد السو ترسان أو استبايا أو إسو جد دبعي إني يهين waxaad arkaysaa aayaadka quraanka ka hadlaya mowduuca sida xeesha dheer ay ugu dhiri gelinayaan dadka muuminiinta ah ayaad arkaysaa qaal allahu ta'ala mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim suratul baqara آيات الله بقول يكوب يلحدن إلهي وحوليه تبارك وتعالى ذاتك وحبحين أي حوله ذاكو بحين أي جهاتك يا وتياش خير كله ومالك أي بحية وحول مذيهاي حبض هرورة أمر راشينها فيريا أو دولك لغو ريدي دبعتنا آله هذي بصوب حي أو إسقطمي وحاو سيدة أي تضب الناس أو وين انتو سيوا ناكسانو دالاي ايو سي داي في كل سنبولة مئة حبة ناس والبنا وحك ساران بقل مد او هرورة مركاوا تضبا بقل او مد ايو اسو رغي مركي فريداها ادول كلاقو ردي الهي باولي بوحاو تلماميا لابلابي دا صدقة دا وصيل لابلابي انان انتا سوكليا اهين والله يضاعف لمن يشاء عدو دور إلهي وصي لابلابايا واقف كمال حلالة بحية يساقو نفتي ساي مفسود كتهاي بحية مسكين أباهن سيية وقت قاتش أي بدن تهاي مناسبات كعين كاس مركز صدقة دي أي راعدو أي كبيران انتي هوري وحي وبحيي مناسبات كاس كل كي راعان وصي لابلابايا إلهي تبارك وتعالى والله واسع عليم آيادا سا إلهي وحاو كلي هاي إلهي وامذو فضلقي سبلاني هاي شاي والبنا ورؤو هيا وحنا آني كقرثومي هلكا وحادر كيسا آيات دا إلهي وكوحصي فضلقا وين إيه إلا دا هاي صدقة دا لغو بحين أيو أو جهد خير مالها خير كا يدد كباهن يجهاد كا سا آيات دا إلهي وكوحص وقال تعالى آيات كلا إلهي وحويري تبارك وتعالى إساقو كهد ليا صدقة صنها أهي وكد رجل ليا بلشد إسلام كأقارهان وحيسي في عنتها بشر رمضان لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم قاري ميسان با إلهي وليه البر سمها قاري ميسان إلى أب حسان وحي أو حك تعيش وحي تعيشين لا أو حك بحسان وعلى وحي أو بحسان إلى هو يدينك سوية وحك قرسوم ينما أهل ربي عز وجل أصحاب رضوان الله عليهم أصحاب النبي محمد عليه الصلاة والسلام مركا آيات كمقلان يجوا شيء أمانية مركا بوحي سكدي ترين سفعليين يبدلان أو واقع أي كحقيقيان
oo wixii ay soo taabtaan. Nin saxaabiya oo asxaabtii nebi ka mid ah Abu Talxa la yidhaahdo ayaa waxa uu yidhi, waxa aan u jecelahay nebi Maxamedow, Ilaahay aayaddan uu soo dejiyo waxa uu yidhi, waxaa samaha iyo wanaagga gaadhaysaan oo khayrkaad doonaysaan helaysaan, waxa aad jeceshihiin markaa wax ka bixisaan. Maalkayga waxa aan ugu jecelahay beerta la yidhaah Bayruuxa, Ilaahay bay sadaqa u tahay, waan kuu dhiibo kugu wareejiyey, meel la meeshii aad doonto dhig, oo beerta ciddaad doonto si aadan kugu wareejiyey, hantigayga oo dhan iyada anay aan u jecelahay. Madiina Faras magaalaheeda ayay ku taallay, masjidka ayay ku dhowayd, masna ayay ahayd midho iyo geetimireed, iyo biyuhuba ay aada ugu badan yihiin. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu aada ugu farxay ayuu u muujiyey wax dheefahoo gaara inaanu isagu ka baadi doonayn, laakiin muhimmadii kol hadday xasishay waxbixinta ahayd cidda baahana xigtadaada asii buuri, sidii buu markaa xigtadii ugu qaybiyey. Ilaahay waxa uu aayad kale ku yidhi, sadaqada isagoo ku dhiirinaya dadka, wa anfiquu mimaa jacalakum mustakhlafiina fiih faladiina aamanuu minkum wa anfaquu lahum ajrun kabiir. Waxaa wax ka bixisaan baa Ilaahay uu yidhi, waxaa Rabbi uu idinka yeelay kuwa wakiila ku ah. Shayga Ilaahay ku simayaal u idinka dhigee maalka ah, ku simayaal baad tihiin amaba waxaa tihiin kuwa Ilaahay u haya, kuwa maalka isaga ah wax ka bixiya. Dadka Ilaahay rumeeyey ee maalkooda bixiyey ajri weyn iyo abaalmarin weyn bay Ilaahay ku leeyihin oo Ilaahay uu siinaya. Waxaa markaa aayadda ka muuqanaya laba arrimood dartood in ay u dabacsan tahay sadaqadii sunnahayd, qofkiina aanay ahayn inuu isuguba adkeeyo. Waa ta u horreysay, maalkana doonka Ilaahay baa u dhiibay oo uu gacanta markaas ugu hayaayo Rabbi buu wakiil kaga yahay. Markaa wakiil qof ku ah maalkii ama isagu markaa ciddii u dhiibatay ay amraysay inuu wax ka bixiyo, waxuu iskugu adkeeyaaba ma yaallo. Midda labaad wada bixi lama laha eh, qayb ka mida bixi baa la leeyahay. Waxaad arkaysaa markaa aayaddaasi si xeel dheer inay u farayso dadka mu'miniinta ah waxbixinta. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam asxaabtu sida ay leeyihiin, waxa uu ahaa ajwada bilkhayri min arriixi lmursala, khayrka wuu uga dheerayn jiray dabaysha. Dabaysha la diray, dabaysha had iyo jeer aada u dheeraynaysa, roobka hor ordaysa, qaarad ilaa qaarad goynaysa, sidaa u dheeraysa wuu uga dheerayn badnaa khayrka, wax khayrihina ma dhaafi jirin. Waxa bukhliga la yidhaahdana Ilaahay waa ka dulqaaday bakhaylnimada, weligiiba maya muu odhaninba wax la weydiiyey Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa marka qof uu yimaado wax weydiistay ama wuu u dhiibi jiray ama wuxuu odhan jiray waqtigaa ii kaalay, markaasuu dabeed ballantaana u fulin jiray marka waxu yimaadaan. Haddaba bisha Ramadaan buu aada sadaqada u sii bixin jiray ayay leeyihiin asxaabta. Aayaadkii haddaynu saddexda aayadood ku dhaafna sadaqada sunnaha ah ka hadlayay, Ilaahay waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi xagga axaadiista aynu u baynaynaa, ina sadaqata tudfiu ghadaba arrab wa tadfacu maytata suu, rawaahu tirmidiy waxasana. Sadaqadu waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay, waxa ay hor joogsataa Ilaahay ku riixaayada maytata suu, geerida xun. Markaa qofkii hadduu sadaqada bixiyo Ilaahay uu ka raali noqonayaa u cadhoon maayo. Midda kale jirtaa waxa weeyaan si xunna u dhiman maayo, si xun iyo si silic ah uma dhimanayo qofkii, ee si wanaagsan oo cizzi iyo sharaf le ayuu dhimanayaa. Waxaa kaluu nebigu xuseeya calayhi salaatu wasalaam faa'iidada ay u leedahay sadaqadu qofka mucdiga ah ee bixinaya, inna sadaqata almuslim taziidu fi lcamr wa tamnacu maytata suu wa yudhibu allaahu biha alkibra waalfakhr. Sadaqada sunnaha ee qofkii waxa ay u dheeraynaysaa cumriga, dadku cumriga inuu u dheeraado way jecel yihiin. Ataala allaahu cumra xaafidahu allaah ayaa la yidhaahdaa dadka boqorada ah ee aada u jecel yihiin cumrigiisa allaha dheereeyo, saasay yidhaahdaa. Haddaba haddii aad doonayso arrinta oo cumriga ku dheeraada, taasuu ku tilmaamay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxbixinta iyo gacanta furan. Dhimashada xunna way hor joogsataa hab xun oo qofku u dhinto. Laba cudurna way ka tagsiisaa qofka, oo ah cudurada ku dhaca baadinka ama quluubta qofka dadka ku dhaca. Waa cudurka la yidhaahda kibirka, islaweynida, iyo cudurka la yidhaahda faanka,
labada cudurna qofkii ilaahay baa kaga tagsiiya tabaaraka wa tacaala. marka diintan islaamku waa diin aad iyo aad u qaaliya oo fiican, ilaahay addoommahan abuuray baa u soo dejiyey manhaj mutakaamila weeye oo dhammaystiran oo ka hadlaya dhinacii siyaasadda iyo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii caafimaadka iyo dhinacii arrimaha bulshada iyo isku xidhka dadka muslimiinta si quluubtoodu ay u midaysnaato. sidaa awgeed baa mar walba aad iyo aad loogu dhiirinayaa gacan furnaanta qofku inuu naftiisa ka xoreeyo bukhliga. waxaa kuugu filan fadliga ay leedahay sadaqadu xadiidkan. nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamayaa xadiidka saxiixa ah ee muslimu warinayo: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih ilaa wa malakaani yanzilaani fayaquulu axaduhumaa allaahuma acti munfiqan khalafa wa yaquulu alaakhar allaahuma acti mumsikan talafa. maalin kasta oo qoraxdu ay soo baxdo addoommuhuna ay waabariistaan, laba malag baa soo degayo malaa'igta ilaahay ka mid ah. hawshoodu waxa ay tahay oo loo xil saaray midi inuu u duceeyo qofka wax bixinaya, midina inuu habaaro qofka bakhiilka ah ee wixii haysanaya loo dhiibay. ka ducaynayaa waxa uu leeyahay: ilaahay ow sii qofka wax bixiya khalaf, khalaf khayr qaba, oo halkuu wax ka bixiyey beddel wanaagsan ilaahay ow u soo dhig. waa duca malaga hadda ha fudaydsanin, duca malag kol haddii ay tahay ma sahlana, ilaahay baa amray waanu aqbalaya. ka kalena waxa uu leeyahay: allaahuma acti mumsikan talafaa, qofka wixiisa haysta ilaahay u dhimasho sii, markaa maalkii uu ka dhinto amaba isaguba uu dhinto, labada arrimoodba waa suuragal, dhimashuun baa la yidhi. markaa qofka mu'minka ah ma aha qof gacantiisu ay ku xidhan tahay laabta sida gaaladu ay yihiin, oo gaalada caado waxa uu ah inuu qofku wixii uu isagu helo ku adkaado, yidhaahdo waan shaqaystay wax soo saar baan anagu leeyahay. dadkuna saasoo kale ha noqdeen, hadday wax bixinayaanna iyagu istaraatiijiyada faasida bay uga qastaan iyo ujeeddooyin bay leeyihiin gaara oo ay ku xasilinayaan oo ay ku xaqiijinayaan markay wax bixinayaan. markaa noocyada sadaqadu ay leedahay waa kala duwan yihiin. midi waxa weeye samafal caama oo qofku uu ku bixiyo meelo guud sida madarisada oo uu dhiso, masaajida oo uu dhiso, waddooyin oo uu ka qayb qaato dhismahooda, masaalix caamahoo guud ayay noqon kartaa. mid shakhsiyaad la siiyo iyo cid gaarana way noqon kartaa. bal qaybaha ay sadaqadu leedahay iyo noocyadeeda xagga dambeynu ku qaadan doonaa ama casharada dambe insha allahu tacaala. dariskan maanta halkaa haynoogu jooga. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.